Saaxiibayaal, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa dooxa qurux badan. Dooxadaana waxaa ku noolaa Dragonis. Sidoo kalena dadka dooxadan ku nool waxay rakaab ahaan u raaci jireen Dragoniska. Bahalladaana sidoo kale waxay ilaalin jireen dooxadan. Intaa dabadeedna maalin maalmaha ka mida waxaa dagaal dhex maray dadkii meesha ku noolaa. Sidaa darteedna boqor lagu magacaabo Galbotrig ayaa laayay dhammaan dadkii iyo Dragoniskii dooxadan ku noolaa, sababtoo ah wuxuu rabay inuu ka taliyo dooxadan. Laakiin qorshihiisa uma suurtageli karin inta ay nool yihiin qaar ka mida Dragoniska iyo dadka halkan ku nool. Sidaa darteedna wuxuu laayay dhammaan dadkii halkan ku noolaa si uu u fuliyo damaciisa. Intaa dabadeedna waxaa halkaa ka ogaanaynaa in xiriir qaasa uu ka dhexeeyo bahallada iyo dadka ku nool dooxadan. Hadduu Dragonku dhintana qofka saaranna wuu la dhimanayaa. Haddana dhammaan Dragoniskii iyo dadkii ku dagaalamayaba way dhinteen. Intaa wixii ka dambeeyana dadkii magaaladan ku noolaa waxay bilaabeen inay u dagaalamaan xorriyadooda. Arrintaana waxay la micno tahay inay doonayeen inay dib u xoreeyaan dooxadan. Intaa kadibna waxay la baxeen Ferdinis, halka boqorkii soo duulayna uu laayay qaar badan oo ka mida dadkii dib isku abaabulay. Keliyana dhowr Ferdinis ayaa ka badbaaday weerarka boqorka. Dhinaca kalena waxaan aragnaa boqoradda oo xadaysa dhagax qaaliya uu lahaa boqorka. Isla mar ahaantaana boqorka sixiroolihiisa wuxuu ku amray inuu soo qabto amiiradda. Intaa kadibna sixiroolihii intuusan amiiradda qaban waxay muujinaysaa sixirkeeda. Arrintaana waxay sababtay in dhagaxii mucjisada ahaa meesha laga waayo. Intaa dabadeedna waxaa nala barayaa jilaaga fininkeena Budliga u ah, kaasoo lagu magacaabo Aragorn. Aragornna shaqadiisu waxay ahayd beeraley iyo ugaarsade. Markii habeenkii la gaarana wuxuu aaday keynta si uu u soo ugaarsado. Intaa kadibna wuxuu meesha ka helay dhagax sida ukunta oo kale ah, kaasoo lagu waayay sixirkii amiiradda. Intaa dabadeedna wuxuu ku soo laabtay guriga asagoo horay u soo qaatay dhagaxii. Sidoo kalena Aragorn wuxuu gartay in shaygan uu qaali yahay, sidaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu xafido. Wuxuu kaloo damacsanaa in dhagaxan markii subaxda la gaaro uu iibiyo, si uu ugu soo beddesho alaabta uu u baahan yahay. Laakiin dhagaxii ukunta u ekaa markuu suuqa geeyay wax lacaga wuu ku soo waayay, sidaa darteedna wuxuu dib ugu soo celiyay guriga. Dhagaxii markuu meesha dhigayna wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqo ilaa uu markii dambe dilaacay, waxaana ka soo baxay Dragon yar kaasoo uu u bixiyay Safira. Dhanka kalena waxaan aragnaa boqoradii ukuntan soo xaday uu gacanta ku dhigay sixiroolihii boqorka. Intaa dabadeedna boqorku wuxuu ogaaday in ukuntii maska duulaaga ahayd ay dilaacday. Dhanka kalena Dragonkii wuxuu doortay qofkii raaci lahaa, saaxiibka dhowna la noqon lahaa, sababtoo ah waxaa caado soo jireena ahayd in Dragon walba uu doorto qofkii raaci lahaa. Haddana Safira waxay raaciheeda ka dhigatay Aragorn. Dhanka kalena Aragorn waxaa riyada ugu timid amiiraddii, waxayna la wadaagtay xaqiiqada, balse markuu soo kacay wuxuu arkay calaamad gacantiisa ku taalla, waxna wuu ka fahmi waayay waxa asaga ku dhacaya. Dhinaca kalena boqorku ciidamadiisa wuxuu u sheegay inay dilaacday ukuntii Dragonka ahayd. Qof walba oo dadkii laga adkaaday ka midana arrintaa way rajo gelinaysaa. Haddana waxaa hubaala inay ku dadaalayaan siday uga xoroobi lahaayeen xukunkeena. Sidaa darteedna waa inaan gacanta ku dhignaa Aragorn iyo Dragonkiisa intaysan Ferdiniska kala helin. Dhanka kalena Ferdiniskii ka badbaaday weerarkii hore ee boqorka hadda waxay ku nool yihiin meel god ah, halkaasoo ay iskaga qariyaan boqorka iyo ciidamadiisa. Sidoo kalena waxay rajaynayeen in maalin maalmaha ka mida uu qof u imaan doono kaasoo ka xorayn doono boqorkan. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Aragorn oo Safira baraya sida loo duulo, sababtoo ah Safira hadda way kortay. Laakiin isla markii ay Safira duushay, Aragorn wuxuu dareemay murugo, sababtoo ah Safira way ka tagtay asaga, balse calaamadihii lagu yaqaanay dadka raaca maska duulaaga ayaa ka soo muuqday calaacashiisa. Intaa kadibna Safira ayaa dib u soo laabatay, halka Aragornna uu bilaabay inuu la hadlo ayada. Intaa dabadeedna Dragonkii ayaa Aragorn u sheegay inuu u doortay inuu noqdo saaxiibkiisa qaaska ah, kaasoo meel walba u raaca. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa sixiroolihii boqorka oo tuulada u diray makhluuq la yaab leh si uu u soo dilo Aragorn. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu qof walba weydiiyo Aragorn, halka Aragornna markuu arrintan ogaaday uu goobta isaga baxsaday. Baxsashadiisana waxaa ka caawiyay Safira. Dhinaca kalena Aragorn markuu gurigiisa gaaray wuxuu ogaaday cidda ka dambaysa arrintan, halka makhluuqii uu sixiroolaha soo dirayna uu dilay Aragorn adeerkii.
haddana safiira markay arintan ogaatay aad ayay u xanaaqday sababtoo ah arintan oo dhan waxay u dhacaysay ayada darteed. Inta dabadeedna Firdinis lagu magacaabo Baroon ayaa meeshii yimi, halka markuu Daraagoonku doortay Aragoonna ay gacantiisa ka soo muuqatay calaamad sixir ah taasoo caddaynaysa inuu yahay qofka xaqa u leh inuu ku dagaal galo Daraagoonkan. Dhinaca kalena Baroon wuxuu Aragoon u sheegay in ciidamada boqorka ay halkan u yimaadeen inay dilaan asaga siday u laayeen dadkii hore oo kale, sababtoo ah maska duulaaga ah ayaa ku doortay inaad noqoto dagaalyahankiisa. Haddana qof walba oo naga mida wuxuu og yahay inaad tahay dagaalyahanka keliya ee ka adkaan kara cadowga, sababtoo ah adiga iyo Daraagoonka oo keliya ayaa Daraagoon ka jooga adduunka, waana sababta uu Galbatrig u doonayo inuu ku dilo adiga. Sidoo kale adigana waxaa waajib kugu ah inaad weerartid dooxada, dibna aad ugu soo celisid gacanteena, kadibna aad dishii boqorka dhiigi cabka ah kaasoo doonaya adiga iyo safiiraba inuu dilo. Wuxuu kaloo Baroon Aragoon u sheegay haddii uu dhinto asaga in Daraagoonkuna uu la dhiman doono. Dhinaca kalena Aragoon wuxuu aad ugu xumaaday geerida ku timi adeerkii, intaa dabadeedna wuxuu raacay Baroon markay heshiis galeen kadib. Waqti kadibna waxaan aragnaa ninkii oo tababar dooxada ku siinaya Aragoon, intaa dabadeedna wuxuu la kulmay gabar Firdina taasoo tababar wada. Intaa kadibna waxay asaga u sheegtay inay boqoradda sugayso asaga, balse goobta ayuu isaga tagay asagoo aan fahmin waxa ay kala hadlayso. Waqti kadibna Aragoon waxaa mar kale soo weeraray ciidamadii boqorka. Aragoonna markaan wuxuu iska dhiciyey cadowga sababtoo ah waxaa tababar fiican horay u soo siiyey Baroon, nafsadiisana wuu badbaadiyey. Intaa dabadeedna ciidan aad u fara badan ayaa soo weeraray asaga, kadibna Aragoon dhinacooda ayuu soo aaday asagoo aad u xanaaqsan, wuxuuna ganay fallaartiisii asagoo wax akhrinaya. Sidaa darteedna qarax weyn ayaa meesha ka dhacay kaasoo sababay inay dhintaan dhammaan ciidamadii ka soo horjeeday asaga. Intaa dabadeedna Aragoon wuu miir beelay markuu soo toosayna Baroon ayaa asaga u sheegay inuu helay awood sixir oo aad u sarreysa, awooddaana wuxuu ka helay Daraagoonka ay saaxiibada yihiin. Sidoo kalena hadda wuxuu awoodaa inuu isticmaalo sixirka asagoo awooday inuu ku dilo cadowgiisa. Haddana Aragoon wuxuu bartay sida loo fuulo Daraagoonka, waqti ayayna wada qaadanayaan. Intaa dabadeedna caag khatara ayay galeen, Aragoonna wuxuu ku guulaystay inuu ka samato baxo halka asagoo uu la socdo Baroon. Isla waqtigaana Daraagoonkii ay la socdeen dhaawac ayaa ka soo gaaray dagaalka. Intaa kadibna Daraagoonkii waxaa daaweeyay Baroon, kadibna Aragoon intuu Baroon Daraagoonka daaweynayo wuxuu ogaaday in Baroon uu asna yahay dagaalyahan kale oo ku dagaalami kara Daraagoonka, sababtoo ah calaacashiisa waxaa ku taalay calaamada asaga ku taalla oo kale. Halkaana waxaa ka ogaanaynaa in Baroon uu lahaa Daraagoon saaxiib la ah asaga, sidaa darteedna uu galay safar dheer, halka boqorkana asagoo fursadda ka faa'iidaysanaya uu soo weeraray dooxada asagoo doonaya inuu ka taliyo dooxadan quruxda badan. Sidaa darteedna wuxuu laayay dhammaan raggii halkaa ku noolaa ee Daraagoonka saaxiibka la ahaa. Arrintaana waxay sababtay in Daraagoonkii ay ayagana dhintaan. Intaa dabadeedna markuu Baroon soo laabtay dadkiisa waxay ku eedeeyeen inuu yahay qof xun kaasoo ka dhuntay difaacidooda. Sidaa darteedna anigoo caraysan waxaan dilay Daraagoonkaygii, anigoo aan ku xisaabtamin inuu yahay Daraagoonkii ugu dambeeya ee aan haysano. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa sixiroolihii boqorka oo mar walba ku guuldaraysanaya qabashada Aragoon. Haddana sixirooluhu wuxuu adeegsanayaa amiiradda si uu u qabto Aragoon, sababtoo ah ukunta Daraagoonka ah gacanta boqorka ayada ayaa ka badbaadisay. Sidaa darteedna waxaa jiray xiriir maskaxeed oo u dhexeeya amiiradda iyo Aragoon iyadoo loo marayo ukuntaas, waana sababta uu Aragoon marar badan ugu riyooday amiiradda. Markii uu Aragoon dagaalyahanka noqdayna isla markiiba waxaa arintiisa ogaatay amiiradda. Haddana sixirooluhu wuxuu adeegsanayaa sixirkiisa asagoo sidaa ku maamulaya maskaxda Aragoon asagoo u sii maraya maskaxda amiiradda. Intaa kadibna sixiroolihii wuxuu Aragoon keenay qasriga sixirka, cid walba oo isku dayda inay halkaa ka celisana wuu ka diiday Aragoon. Intaa dabadeedna Aragoon wuxuu aaday qasrigii, markuu amiiradda la kulmayna waxaa meesha yimid sixiroolihii boqorka. Intaa kadibna Aragoon waxaa loo sheegay inuu halkan isaga tago. Intaa dabadeedna Aragoon wuxuu isku dayay inuu dilo ninkii sixiroolaha ahaa asagoo adeegsanaya sixirkii uu baray Baroon, balse sixirkiisa waxba wuu ka tari waayay sababtoo ah ninkan wuxuu ahaa sixiroole weyn.
sida darteedna Aragorn waxaa lumay dareemihiisii maadaama uu isticmaalay sixir xad-dhaafa. Intaa kadibna sixirooluhu markuu rabay inuu dilo Aragorn si lama filaana waxaa goobta u yimid Boron, taasoo badbaadiya Aragorn. Intaa dabadeedna wiilkii yaraa wuxuu fallaar wejiga kaga toogtay sixiroolihii, sidaas ayuuna ku dhintay sixiroolihii weynaa. Sidoo kalena hadda boqoradda xorriyadeeda ayay dib u heshay. Intaa kadibna Boron iyo Aragorn markay amiiradda badbaadiyeen waxay rabeen inay isaga tagaan goobta. Wax yar kadibna waxaa ayaga soo weeraray askartii boqorka. Intaa dabadeedna nin qarsoon oo qasriga joogay ayaa badbaadiyay ayaga. Intaa kadibna safiira ayaa goobta ka soo qaaday ayaga, balse intuu dagaalkaas socday wuxuu dhaawac xun soo gaaray Boron. Aragornna wuxuu isku dayay inuu daaweeyo Boron asagoo adeegsanaya sixirkiisa, balse Aragorn ma uusan ahayn sixiroole weyn, sidaa darteedna wuxuu ku guul daraystay inuu daaweeyo Boron. Xaaladiisana marba marka ka dambaysay way ka sii daraysay. Dhanka kalena Boron seeftiisii wuxuu siiyey Aragorn. Intaa dabadeedna safiira waxay qaaday Boron si loogu garab aaso meeshii uu ku aasnaa daraagoonkiisa, sidaas ayuuna ku dhintay. Intaa dabadeedna safiira waxay ku neefsatay qabriga Boron, kadibna wuxuu noqday sida biyaha oo kale. Intaa kadibna waxay horay u sii wateen safarkooda ayagoo uusan la socon Boron. Dhanka kalena sixiroolihii boqorka weli ma dhiman, sidaa darteedna mar kale wuxuu sixirkiisa ku saameeyey amiiradda. Arrintaana waxay sababtay intay safrayeen in amiiraddu ay gasho xaalad xun. Haddana ninkii qarsoonaa uu qasriga kula kulmay ayuu mar kale arkay. Intaa kadibna ninkii ayaa ayaga ka caawiyay inuu geeyo meel ammaana. Intaa dabadeedna waxay gaareen meeshii ay deganaayeen dadka firdiniska ah, halkaana firdinisku waxay u yimaadeen inay soo dhaweeyaan amiiraddooda. Dhinaca kalena boqorka sixiroolihiisa wuxuu ku amray inuu u dhiso ciidamo xoog badan, sababtoo ah wuxuu doonayay inuu la dagaalamo firdiniska, kuwaasoo doonaya inay dib u helaan xorriyadooda kadib markii ay heleen Dragon ay ku duuli karaan. Intaa dabadeedna firdinisku waxay isku diyaariyeen dagaal, halka Aragornna uu tababar adag qaadanayo. Intaa kadibna mid ka mid a firdiniska ayaa Aragorn u sheega in sixiroolaha boqorka keliya lagu dili karo hal qaab, qaabkaana uu yahay in wadnaha laga toogto. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa Aragorn oo la kulmay daraagoonkiisii safiira oo weynaaday, sidoo kalena hadda daraagoonku wuxuu awoodaa inuu neefsado neef dab ah. Aragornna markuu arrintan arkay aad ayuu ugu farxay, haddana waxay awoodaan inay duulaan qaadaan. Intaa kadibna Aragorn wuxuu u baxay siduu u soo dili lahaa dhammaan cadowgiisa. Intaa dabadeedna safiira waxay bilowday inay layso askartii boqorka iyadoo neefsanaysa neef dab ah, halka ciidamadii kalena ay la dagaalayaan ciidamada boqorka. Intaa dabadeedna firdiniska waxay ku guulaysteen dagaalka. Wax yar kadibna farxaddoodii ayaa kala dhantaalantay sixiroolihii markuu bilaabay inuu soo bandhigo sixirkiisa. Intaa kadibna sixiroolihii wuxuu sameeyey Dragon asagoo isticmaalaya dabka ka soo baxaya afka safiira, kadibna wuxuu fuulay Dragonkii asagoo bilaabay inuu u dagaalamo sida Aragorn oo kale. Marka xigtana waxaan aragnaa Aragorn iyo sixiroolihii oo ku dagaalamaya hawada sare, halka safiirana ay la dagaalamayso daraagoonkii kale. Dagaalkaasna wuxuu sababay inuu dhaawac soo gaaro safiira. Dhinaca kalena ciidamadii firdinisku waxay ka rajo dhigeen dagaalka, halka Aragornna uusan doonayn inuu ku guul daraysto dagaalka. Intaa dabadeedna wuxuu qabsaday saynta daraagoonka asagoo la soo baxay qiddo cusub oo dagaal. Arrintaana waxay ka yaabisay sixiroolihii sababtoo ah wuxuu arki waayay Aragorn. Intaa kadibna intuu sixiroolihu raadinayo Aragorn asagoo fursadda ka faa'iidaysanaya wuxuu ku soo booday sixiroolihii. Intaa dabadeedna wadnaha ayuu seefka geliyey, seeftaana waxay ahayd seeftii uu siiyey Boron, sidaa ayuuna ku dhintay sixiroolihii, halka Aragornna asna uu ku dul dhacay daraagoonkiisii. Intaa dabadeedna asaga iyo safiira waxay ku soo wada dhaceen dhulka, sidaa darteedna safiira waxaa soo gaaray dhaawac culus. Aragornna markuu arkay dhaawaca soo gaaray daraagoonkiisa aad ayuu uga murugooday. Intaa dabadeedna wuxuu isku dayay inuu daaweeyo asagoo adeegsanaya sixirkiisa oo dhan, sidaa darteedna wuu miir beelay. Dhinaca kalena firdinisku waxay ku guulaysteen dagaalka ayagoo soo afjaray ciidamadii boqorka, halka Aragornna markuu soo miirsado uu dadka weydiinayo sida ay tahay safiira. Dadkii meesha joogana wax jawaaba ma siinin asaga. Intaa dabadeedna daraagoonkiisii ayaa meesha yimi. Aragornna hadda wuxuu dib u helay dhammaan awoodihiisii. Intaa dabadeedna wuxuu la kulmay boqoradda asagoo uu la socdo daraagoonkiisii. Intaa kadibna boqoraddu Aragorn waxay u sheegtay inuu dadkiisa ka difaaco cadowga, kuwaasoo mar walba ku soo duula ayaga.
intaa kadibna goobta ayay isaga tagtay ayadoo u ballan qaaday inay mar kale wada kulmi doonaan. Filimkeenana wuxuu ku soo dhammaanayaa Aragorn oo dadkiisa ka xoreeyay shaydaankii gumaysan jiray ee Galbatric. Haddii aadna la soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeena like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biir oo subscribe dheh. Waad ku mahadsantahay la joogistaada.